waxaa degmada Mataban ee gobolka Hiiraan wali ka soconaya shirka dib u heshiisiinta ee u dhaxeeya beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay galbeedka iyo waqooyiga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Heshiiskan labadan beelo dhexmaraya waxaa ku jiray in beelaha ay kala ceshadaan waxyaabihii horey ay uga kala qabsadeen dagaalka, kuwaasi oo ay ku jireen qoryo, gaar ahaan qori AK-47 ah oo laga baxsaday guri cidla ahaa inta ay socotay colaadda u dhaxaysay labadan beelood. waxaana si rasmi ah loogu wareejiyey guddiga dhexdhexaadinta beelahan, iyagoona si wada jir ah ugu wareejiyey beeshii laga qabsaday inta ay socdeen dagaalada. mid ka mid ah guddiga dhexdhexaadinta labadan beelood ayaa ka warbixiyey sida loogu soo wareejiyey qorigan ayna ugu wareejiyeen beeshii lahayd. waxaa u dambeeyey hadda ay noo keeneen qorigii laga qaaday beelaha beel ka mid ah. markaan qorigii weynay, yaan waxaan qaadnay qori kale oo curaar ahaa. kii curaarta ahaana nimankii waa keeneen, kii laga rabay oo awal maqnaa oo qaantahaana waa yimi. waxaa la rabaa nin walba wuxuu lahaa inuu ku wareego oo qaato. dadkana waxaa la rabaa in saas loogu guddo wax alla wixii dambe oo loo socdo oo islaax samaynaayo. nabadoonnada labada beel ee dagaalamay ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin xalka gaarida dagaalkan ku soo noqnoqday deegaanada dhinaca waqooyi iyo sidoo kale galbeed xiga ee gobolka Hiiraan. waxaa naloo keeno walaalow dheenkii intaan keenayno waxaad sii haysaan qorigan. waxaan rabnaa saaka inaan meeshan ku kala wareejinno qoryihii. qorigii aniga la ii dhiibay oo la yidhaahdo kuma lihidina waa ammaane sii haya. waxaan rabnaa guddiga inaan ku wareejinno, saasna uu iga wareego, saasna inuu nooga wareegaan rabnaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد إلهي با مهدل ما هذا أسوق ناتي عشان وحان السوق نمد وريتشينينا قري رار له هاي قرقي بدل كيسي قرقي أول لقاضي وعرارة اللور ديبي لفيه سيان كاني عمر قحر بانت ستي.